daraha dalka Itoobiya Haile Mariam Dazalam iyo sababaha keenay in xabsiga loo taxaabo Cabdi Maxamed Cumar. Haddaba awaakan Ismaaciil oo wax ka weydiinay arrimahaas iyo sida ay u dhaceen iyo qaabka ay u saameeyeen dhammaan dadka Soomaalida ee ku sugan dalka Itoobiya. Haye Ismaaciil. Haile Mariam Dazalan ayaa maanta is-casilay kadib sababa la xiriira kacdoonka shacabka Itoobiya iyo oo la kontrooli waayey iyo nabadgelyadii oo faraha ka baxday. Midda kale waxayna dadku ogeyn madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu pool yahay uusan awood lahayn, caalamkuna isaga ay daawanayaan oo uu maqaarsaar yahay. Waxaa meesha ka taliya waa saraakiisha ciidanka ee Tigreega. Marka maadaama uusan awood lahayn, adduunkuna isaga ay u haystaan lagana weydiinayo dagaalada iyo waxyaabaha dhacdooyinka xunxun ee ka dhacay dalka Itoobiya gudihiisa. Sababahaas isu casila ayaad leedahay. Waka maanta xilka iska wareejiya. Dhawaanahan dagaaladii dhacay ayaa saameyn ku yeeshay xilka dhigistan iyo dadka xogogaalka heshay. Waxaa cad in meesha la yiraahdo Addis Ababa shalay kor iyo hoos in iyo out ma lahayn. Way xidhnayd magaalada, wadooyinku wax galahay iyo wax ka baxaya ma jirin, meel wax laga gata ma lahayn. Warshado badan baa gubtay sida warshada sonkorta oo kale. Waxaa gubtay xeeradii basaska ee Salaama. Waxaa gubtay meelo badan oo ganacsi ah. Dhaqaalihii aad baa loo boobay. Safaarado badan oo la weeraray baa jira. Marka shalay waxaa dhacday, dagaalka ugu xumaa baa dhacay. Ismaaciil, waxaan ku weydiinayaa sida ayay u saameyn doontaa dadka Soomaaliyeed ee kililka shanaadaga iyo kuwa imankaba ku sugan Itoobiya dhexdeeda maadaama uu isxasilay ra-iisul wasaarihii dalka xukumaya maqaar saarka. Walaahi horta Itoobiya in dhaweyd bay sii socotay. Laba xaalaba saameyn way u yeelan kartaa oo negative iyo positive labadaba ah. Itoobiya waxay ahayd dad isdiidan oo laysku hayo xoog laysugu maqoonayo. Maadaama uu shacabkii kacay inay kala xiroobaan oo qolo walba gaarkeeda u go'do cabiidda iyo dhibka ay ka baxda way dhici kartaa. In la isku burburo oo la isku baabo oo dagaal sokeeyo u dhacana way dhici kartaa maadaama ay dowladdii dhexe meesha ka baxday. Oo ay dadku qabiil qabiil u kala baxaan. Dadkana ay aarsadaan dadkii iyagu markaasi ay colaadeen. Kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Cabdi Cumar oo ku sugan dalka Itoobiya. Wana wax ka weydiinay arrimaha ay sababi karto.